بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، كلمة عنوان كيضو إن شاء الله تعالى وحن غندونا، الاعتراف بالفضل لأهل الفضل. إن لو اعترافه لو قره ضدك فضلك عليه إحسانك عليه فضلك ودي إحسانك ودي إن لو قره arintaas oo runtii ka mid ah tarbiyada aadka u qiimaha badan ee qur-aanka iyo sunnada nebigu sallallahu alayhi wasallam ay dadka ku tarbiyeeyeen waxaa khilaafsan oo macnaha ka soo horjeeda uu yahay nukraanul jamiil, wanaagga iyo ixsaanka oo la inkiro ama la diido ama lagu gacansaydo. Sidaan ogsoonahay, diinteennu waa diinul wafaa, waa diin dadka xuquuqdooda u oofisa, ballanta u ilaalisa, dadka ruux walba xaqiisa siisa. Makaarimul akhlaaq iyo maxaasinul akhlaaq diin ay asaas iyo gundhig ay u tahay wey. Sidaas daraaddeed, waxaa ka mid a qawaacideeda asaasiga ah alictiraaf bilfadli liahlihi, in loo qiro ciddii wanaag iyo ixsaan leh wanaaggiisa iyo ixsaankiisa loo qiro, ciddii gacan kugu leh oo gallad kugu leh in gacantiisa iyo galladiisa aad qirto. Waxaa ugu weyn cid addoommada gallad ku leh oo gacan ku leh oo fadli iyo ixsaan ku leh Allaha tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed buu ku mutaystay inay isaga keligii caabudaan oo ay keligii ay u hoggaansamaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka fii saxiixi muslim min xadiidi cabdillaahi bni zubayr, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu dhihi jiray salaad kasta gadaasheeda markuu salaada ka salaamo naqsado ka baxo, ducooyinku akhrin jiray waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. الله تبارك وتعالى من حق لغو عابد ذو أن إساق أهين مجرو ما أن عابد إن عدان إساق أهين محيلي نعمة aan haysanno iyo tii aan horay u haysanay iyo
tu aan dib ka heli doonaba isagay ka timid wama bikum min ni'matin fa min allah wax kasto idin ku sagono nicma xagal rabbi bay ka timid walahu alfadlu ihsaanka iyo dheeraadkuna isaga iskale ama isaga toos ku siiyay ama isaga adoomo kugu soo dhiibay hatta ihsaanka adoomadu ku sameeynaan iyo fadliga iyo galada iyo gacanta ay ku geysanayaan waa mid Alle ka soo jeeda tabaaraka wa ta'ala walahu thanaa'ul hasan aman wanaagsan wule oo ceeb iyo dhaliil iyo dhimanaan male Allah tabaaraka wa ta'ala in aan marka qirno galadiisa iyo ihsaankiisa ayaa wuxuu yahay mabda asaasi ah waa dunida aqraba ku taaganta taasina waxay keenaysaa Rabbi tabaaraka wa ta'ala wuxuu ina siiyay inuu ino kordhiyo waxa la isku xiriiriyay Allah oo nicamkiisa laga shukriyo oo loo qiro loo ictiraafo fadligiisa iyo iimaanka la lamaaniyay oo la isku lamaaniyay oo laga dhigay inay badbaado noqon karaan sabab ruuxa cadaabka kaga badbaado ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما محو إلهي عذابك إن كفليا هدي آد شكردان أو آد رميسان شكرك معنى وحويان إن آد غيرته وضغلاته فضلك إحسانك أخوك علي كدب نوحي كاقا آدنين الله تماده قلبك يعربك iyo xubnaha intuba inay iska kaashadaan siday fadliga uu qiray oo galaatay ay muxuu ahaayay u gudan lahayn shukrigiisa Allah tabaaraka wa ta'ala marka waa yaani mun'imka iyo saahibul fadliga adoomada dhan waxay haystaan ku tafadulay ihsaankana Allah tabaaraka wa ta'ala ba asal iyo farcba u leh haddana rabbigeen tabaaraka wa ta'ala fadligiis iyo ihsaankiis marar fara badan adoomu sabab kaaga dhiga yaani wax weeyaan mid buu kugu soo dhiibaya jahil baad ahayd inaad jahliga ka baxdo nin buu ilaahay sabab uga dhigaya ruux baa ilaahay sabab kaaga dhigaya waad luunsanayd inaad hanuunto luunsanaanta ka hanuunto ruux baa ilaahay sabab kaaga dhigaya waad gaajaysnayd inaad gaajada ka baxdo ilaahay ruux buu sabab kaaga dhigaya haddana dadka sababka ah ma aadan jirin in aad timaadood adduunka timaado cid baa ilaahay sabab uga dhigay oo labadii ku dhashay dadka marka sababka u ah ilaahay tabaaraka wa ta'ala fadligiisa iyaga sababtood uu kugu siinayo iyagana waxa la rabaa inaad fadligooda u ictiraafto oo duunaaga u ictiraafto ood wanaagga u qirto ood wanaagga uga mahad celiso ayaa iyagana loo baahay waana mid uu ku iimaanayo xadiidka nabiga sallallahu alayhi wa sallam xadiis abi hurayra ahmad iyo abu daawud iyo tirmidi ba soo saaray waana xadiis saxiixa oo nabigu sallallahu alayhi wa sallam man la yashkuru an-nasa la yashkuru allah dadka ruuxi aan ku shukrinin oo u mahad celinin oo wanaagga ay u galeen aan qirin oo aan ictiraafin ilaahi tabaaraka wa ta'ala kuma shukriyo laana markaad khalqiga shukri u ictiraafto wixii ay ku galeen wanaag ah yaa waxa ka dhalanaya inaad ictiraafto waxan iyaga sababtood kuugu yimid Allah keenay iyagaad ku shukrin shukrinta iyagaad ku shukriday baa ilaahi shukrigiisa waxa laga fahmayaa xadiidka ruuxa dadka ku shukriya oo ihsaankoodii iyo fadligooda u qira oo ogolaada ruuxaasi ilaahay tabaaraka wa ta'ala buu ku shukriyay waa mafhuumka xadiiska arintaasi marka waxay ku cadahay in ay qawaacida asaasiga sharciga inay ka mid tahay al-i'tiraaf bil fadli li ahlihi dadka fadliga u saaxiibka ilaahay siiyay ihsaanka ku galay ama ilaahay ba tabaaraka wa ta'ala khalqigiisa fadli ka siiyay fadligooda inaad qirto oodan xasdin oo aadan ka xumaanin oo waxay adiga ku galeen ogolaato ood uga mahad celiso
oo aad hadii aad awoodi karayso aad uga abaal gudo. Maxay leej saan horey u soo tilmaanay, diinteenu waa diinul wafaa, waa diinu maxasin alakhlaaq, waa diinu makarim alakhlaaq, waa diin ku salaysan khalqigu inuusan isinkirin, waa diin ku salaysan in xuquuqda laysa siiyo. وإلهي تبارك وتعالى إن الله أعطى كل ذي حق حقه. الله تبارك وتعالى عد كستو حق لحقي سواسي يعني وحو أمرين حقي صلى سيه وأن للظلمين. حديث كيف الصحيح بعد قرن يسأل النبي صلوات ربي وسلام عليه مركو يرد مركا وحان أركي إن نار تأبدنتهين ويويتين سببك نبي قحور صلى الله عليه وسلم تكثرنا اللعنة وتكفرنا العشير وتكفرنا الإحسان أبو نبي صلى الله عليه وسلم waxa naarta aad ugu badatay walaba qodob af xumada iyo lacnada faraha badan ee afkiina ka socota iyo qodobka labaad oo ah zawjkiina ihsaankiisa iyo samafalkiisa iyo wanaaga uu galo oo aad ku kufridaan oo qarisaan naar baa lagu galaya marka haweenta ninkeedu wanaaga uu galay ihsaanka uu sameeyay fadliga uu keenay gacanta uu leeyahay dadaalka uu bixiyay haddaynan ka shukriyin oy qariso oy ku jisaarto wuxuu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam asbaabta ay naarta ku galeysay inuu kamid yahay wakadalika waxaa la mid ah cid kasta oo gacan kugu leh oo fadli kugu leh oo ixsaan kugu leh in aadan ixsaankiisa inkirin in aadan ixsaankiisa duudsiin oodan qarinin ixsaankiisa aad ka shukrido oo aad u qirtood u ogolaato ayaa kamid ah nicamka marka laysu galay ee lagu galay khalqiga ay sabab kuugu noqonayaan ilaahay baa iska leh nicma dhamaanteede waxa ugu weyn nicmada diinta waxa ugu weyn nicamka dhamaantood diinta ugu weyn iimaanka tawxiidka sunnada dariiqa saxda ah ayaa ugu weyn wax ilaahay bixiyay tabaaraka wa taala dadka waxa kuugu galad weyn marka ruuxa sabab kuugu noqday in aad hanuunto in aad tawxiidka fahanto in aad bidcada ka baxdo sunnada fahanto in adoo caasiya cisyaanka aad ka soo baxdo oo aad taacada rabbi qabsato ruuxa sababta kuugu ah ruux ka galad weyn ma jiro isagaa kuugu galad weyn maxaa yeelay mustaqbalkaagii oo dhan buu sabab u noqday badbaadadiisa wuxuu ilaahay sabab uga dhigay inuu ka badbaadiyo khasaare weyn oo adduunyada qaraba marka cid gacan kugu leh oo fadli kugu leh waxa ugu weyn cidda ilaahay uu sabab kaaga dhigay tabaaraka wa tacaala hanuunkaaga sabab uga dhigay saas daraadeed bacda allaahi tabaaraka wa tacaala cidda gallada ugu weyn inagu leh waa nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh bacdigiisna saxaabadiisii bacdigood iyo gadaashoodna waa dadkii diintan u soo khidmeeyey iyo culimmadii iyo ducaadii iyo dadkii alkhayrka ahaa iyo dadkii mujaahidiinta ahaa ee diintan ama dhiiggooda ama qalinkooda ama yacni kelimadooda isku soo meelmariyey ilaa ayna soo gaadhay ayadoo sax galada ugu weyn bay inagu leeyihin galada inagu weyn ugu weyn bay inagu leeyihin haddana iyagaa laftooda waana arrimaha aan jeclay caawa inaan aad u baraarujiyo ayagaa laftooda ayaa haddana siday diinta iyo adeeggeeda ugu kala horreeyeen ama ugu kala badnaayeen ayay haddana ayaguna u kala horreeyaan mar walba oo diintu ay cidhiidhi gasho oo qurbo ay gasho oo ay halis gasho dadka xilliga noocaasa istaaga ee la qurbooda ee la noolaada ee xoolahoodii iyo waqtigoodii iyo naftoodii iyo khatar u geliya dadkaasi dad la gaadhi kara maaha nin gadaal ka yimid oo iyaguba sabab u ahaayeen oo ama dhiiggooda ama qalinkooda ama kelimadooda ama dacwadooda ama tacliintooda intifaacsaday ma gaadhi karo maxaa yeelay xilligay istaageen iyo mawaaqiftay istaageen baa waxay tahay mawaaqif haddaad si kasta u dadaasho aada keeni karin